مملكة دولة دوسية تقمد قال كعي إيقل مدوك أيا بلاباي قرش الله فرهيو بي مرينة دي كويا لي ودويكا ويني مقالة قال كعي كواسو حرين عيد إيه وساق أي كانين دالات كي كده شيء روباب كي كده أي مقالة قال كعي حرون تقوال كمدوك تاسو عقبت كن لقطي إن بيهي أي كبحان مقالة قال كعي ماذا حقايبتا نظافة يفايا دولة دوسية تقمد قال كعي عبد الله عبد الرحمن وان كل كل ما يمد كميدا قابها أي كودين فلست بيا مرينا دا أيان والبهين تقارن كأوجر بهي أولها لغو فرج بيا مرينا دا يا أهمية دا أولى دا هاي نظافة جودة مجال دا قال كعيو أول سوا ما سنت هاي هوساني وهول نظافة عن بس أول لي أن سال السلطان لي برنامج لي ماذا يكذب ليان كواحد كذا وسخبا لأنه بيوم مرايان marka waxaan soo xilgaanaynaa dowlad hoose iyo dabaha aan ka qashaynaa inaannu sameyno qorshe aan ku bixinayno meelaha biyo wasakh ku reeban way ka mid yihiin kanaalada biyo mar jiray si aad roob dambe u yimaado aan kanaalada dambe u hadlo bulshada ay soo halkay shacabku waxay ku leeyihiin aragtida ay ku leeyihiin waxay aragtida ku leeyihiin meesha la sifeeyo mar dambe inaysan dib dambe loogu laamay arkaas ay ku leeyihiin waan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan ololahan meesha la sifeeyo dul dambiyo loogu shubin dhulka la hagaajiyo dhulka la waa la wada leeyahay bulshada waxaan ugu baaqayaa inay qayb ka noqdaan in aan wasakh dambe iyo biyo dambe ku hakan laamiyada ay ilaashaan dhinaca kale qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Gaalkacyo oo la dhex qaaday makaroofanka warbaahinta qaranka ayaa iyaguna soo dhaweeyey qorshayaasha dhismaha wadooyinka dayactirka iyo furista biyo mareenada ay wada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo galmudugga wadooyinka burburxun baa ka jira waana aragnaa xaaladda hadda dowladda hoose siday u wado waxaana dareemaynaa koldhow in wadooyinka la labeelayn doono meel walba carrituur baa la dhigay carrituurkaasna waxaa naloo sheegay wadada in lagu kala bixin doono kabacdi marka la kala bixiyana in laami iyo wax la saari doono marka derajo fiican baa la qabaa waa arka deegaanka sida dowladda hoose qorxinaysa ilaahay amarka waa guuleysan doonaa hadii saa lagu wado cabsaaqow saaxib macna shaqada waa socotaa dowladda shaqada waa wadaa maasha allah wadooyinka maadaama ay roobku ay naga qaabaaseen si fiican bay u socotaa annagu saa ulaha udunaha bajaadlayaasha dhibaatan ku qabnay laakiin hadda waxaan u jeedaa wadooyinka bilicdooda inay dib u soo laabanayso maadaama uu maayarka magaalada shaqada si fiican u wado maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo galmudug ayaa muddooyinkii u dambeeyaba ku howlanaa si wax looga qaban lahaa saameyntii ka dhalatay daadadkii ku soo rogmaday magaalada Gaalkacyo ee ka dhashay roobabkii shantii bishii Noveembar ka da'ay magaalada Gaalkacyo kuwaasi oo burburiyay dhismayaal sidoo kale la xiray wadooyin fara badan oo ku yaalay magaalada Gaalkacyo عبد الرزاق محمد احمد ورباهنت قرنك الصوماليا قال كعيب